رحمة فاشيون ستيل و مهرد و سبو لجهر جلي مجالا برو ايا وها هادي كاتشري مير كوكينكا دجما برو يا مسولين كلا رحمة فاشيون ستيل و يبن دون تاغب كا دومركا نركا يوحيابا كلا يخرج دها وينكا ايا وها فاين كبحي احمد ياسين محمد ديري و كوهادي افكا مهرداسي مهرد ديري بحيث هو هاوي و دومركا دومركا بخاص تاي درك دومركا بيدا هاكاها qiimadii saadu ballaaran oo sameeyna insha Allah yidda marka ku soo dhawaada laana bulshada magaalada Burco geesta kale waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ay kamid ahaayeen maayir ku xigeenka degmada Burco isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer iyo xubno kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco maalad casri ah oo maalada casriga ah ee magaalada Burco ku yaalo ku soo korday waxa la nahay in baarigana ay u duceeyna waxa la leeyahay ku barakeeyo madaama ay waqti wanaagsan ku soo boogantay oo waqtigii ciidka ama alaabta Ramadaanta la keenay waxaan leenahay bulshada Burco ka faa'iideysta dambadashan waxaan ku fureynaa dukaankan casriga ah ee qurxinta hablaha iyo dumarka iyo islaamaha iyo sadaha iyo magaalada saadka ciidayo dhan iyo ganacsadaha furtay boona jacaylina waa bil Ramadaan waxaan leenahay ilaahay ha farakeeyo waxaan bogaadinayaa meheradan waqtigii loo baahnaa la furay aad baan u soo dhaweynaynaa waan baaragayna waa bir Ramadaan oo nu duceynayna waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo meherad ama ganaasi barakoobe Ilaahay ka dhigo caawo kalena habeenada kala way ka sii mudanto waa bir Ramadaan in habeen jimca oo khair qabana soo galayo meherad waa meherad loo furay murwooyinka in loo sii qaado xaafadii oo loo adeego oo lagu dhigri galiyana waa muhiim waa berber taaganahay rahma fashion style waxaan idin leeyahay waa nasiib badan tihiin ba hablaha gobolka Togdheer maadaama ay tahay badde iidka soo dhawey meherad heer saraaba leedin filan waxaan idin leeyahay asxaabteeda intii magacaygeen u qaygaba garanays family intaba ku soo dhawaada qurux iyo waxay soo kordhisay ganacsi cusub oo gobolka Togdheer haweenka waxa leenahay inay soo gudbiiraan gobolka Togdheerna insha Allah ta'ala horumarkiisi iyo quruxdiisi iyo bashbashiyo barwaaqo inuu rajaynayna raxmaan waxa leenahay Ilaahay ku barakeeyo heerada raxma waa baarigayna oo u duceynayna Ilaahay ha barakeeyo tii baraadha ee badata runtii branchyada la sheegay tirada aan lahayn gaadhaalaha ka yeelo marka koowaad marka labaad waxaan u sheegaynaa bulshada raab Burco runtii business ka noocan ay way guulin soo badanayo waxaana muhiim ah badashada uu soo badanayo inay ka helaan dhiirigelin shacabka waxaan u mahadcelinaynaa aqoonyahanka maskaxdooda tuujiyay ee gartay inay degmada horumarkeeda qayb ka qaataan ee gartay inay ganacsigeeda qayb ka qaataan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ee fikirka wanaagsan iyo maskaxda wanaagsan ee degmada ku soo kordhinaya ha u barakeeyo waxaan kala ugu ducaynaynaa meheradan caawan xariga uga jari doono in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barakeeyo oo maanta ama saacaha waxaanu taaganay branchkii koobaad laakiin insha Allah ay di Ilaahay naftiinooda ay ku kulanno talabaad iyo tasaxad saddexaad baynagu xariga uga jarana Maxamed Matan Gabelax wararka Sahan TV